حلبان إبراهيم جامع ريتي أو كميد حبناها وقتوك وين حسب معارض كاي وضني إسلامر كان كتزن حلبان نضا قلها وكيلة دا إسو ماريلان أيا ماان تسير جرايد وكو قبتين مغالة دا هرقيسا وحاو كو شاقي إنو قبيهان بيسكا عسيلي حسب معارض كاي وضني حلبان إبراهيم ريتي أو أريمها سكا هدليا أيا وحا دا لدي سكمي داها سيداتان ماان تا وحان قوستي inaan eelaanka isugu ku yeero waana go'aan aan qaatay oo aan ka qaatay inaan ku qaatay inaan ka baxo xisbigii wadani ee aan ka mid ahaan jiray aan walaga yaaba in dad badan sabab badan is weydiinayaan ama maskaxdeena way ku jirto su'aalo haddeerto diyaarinaysaan loo leedihiin sababaha iyo waxa ku saabsan hase yeeshee waxaan idiin sheegayaa sababaha aan go'aanka ku qaatay waa kuwo shaqsi ah oo ii gaara aniga mana aha wax aan haddeer xilligan la joogo haddii jiraan kuwa ka baxsan kuwa shaqsiga ah waxaan haddeerto discuss garaynayaa amaan cid doonayo inaan la wadaago hase yeeshee waxaan ummadda reer Soomaaliland saaxiibadaydii xisbiga aanu ku wada jirnay kuwii aanu maan wadaagta ahayn taageerayaashaydii intaba aan ogeysiinayaa inaan maanta laga bilaabo ka baxay xisbigii wadani sababo aniga ii gaara awgeed waanan ka xumahay asxaabta iyo dadka aanu himilada iyo aragtida siyaasadeed aanu wadaagnay ama aanu maan wadaagta ahayn in aan hawsha aanu soo wada wadanay muddada aan kaga baydho qof walibana mar buu noloshiisa dee go'aama gaadhaa oo maxaan ku dhahdaa ama xisbi ha galo ama xisbi ha ka baxo ama ha iska dhoofo ama tabliiqa ha raaco ama noloshiisa mar buu dee wax ka bedelaa oo go'aamo noloshiisa ku saabsan gaadhaa maanta taasii taagan tahay aniga waxaan jeclahay ciddii ka xumana inay iga raali noqoto ciddii ku faraxsanana inay ku sii faraxdo Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Star TV Hargeysa.